الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا شيء جوهر حسين هل كان قال سعتان واتشر كان جوهر حسين إنه ما مشوا نحرجنا إن عفمت قبتين سيدا أنا قبل أنا عفمت قبل وحيدك على السنة سبسكرايب شير لايك كومنت متى أودان وين أمرنا معهن عطس واحدة أودان إيه صار سبسكرايب أصحابتين اللي وذاقع وحي رأيينا كومنت يقول إن شاء الله إن ضبطنا إسوي دي وحي إسوي لهن جواهر ما دام القاهرة جوتيت مصر جوتيت نعيمه يوتيوب محاكو دعي قبل دير القاهرة هذا يوتيوب رضا هذا محاكو دعي محاكو دعي مركا وقتي يسامح واي نعيمه إن آن إن إن آن أتوقع وأنا قاهرة أصل جوجنا لكن حوجا وكلفوجنا هاي إن ولبو لبو ساعة ميل حصل أسكو جرنا oo mar walba iska ma tagi karo qof aan ilmoolay waaye aan qof caruur haysto waaye iska gama kordhici karo aan qof walba daruftiisa haysto marka ceeb waa qofka in la iska kordhaco marka aan abaay naciimo waxa ka codsaday in asxaabteeda iyo asxaabteedaba ay u sheegto wixii ku dhacay aan maxaa youtube ka ay ugu baxday maxaa channelkeeda ay aan fiidiyoyada ay ugu saartay aan maxaa ku dhacay qofka daruuf walba ay qabsan karto marka abaay daruufaha qabsaday ani dabcan way ii sheegtay laakiin asxaabta waxay jecel yihiin in ay daruufaha abaay ay ogaadaan sababta ay ugu tagtay youtube-ka ma u soo noqon doontaa ma tahay in qof youtube-keeda sii wadi doonta in fiidiyowyada ka saartay ma ku soo celin doona intaba waxa ka ogaan karnaa ayada naftigeeda ka ogaan karnaa cawada waxaa jeclaystay inaan waco aan qadka kala hadlo abaay wuxuu ku dhacay maadaama ay fiidiyowyadeedaba ay ka saartay aysan u samaxaynin daruufteeda hadda in ay fiidiyo ila sameyso anna inaan iskaga kordhaca ay adag tahay qof caruur haystana ay tahay inaan iskaga kordhacan aysan wanaagsaneyn marka sidaas darteeda caawa waxaa ila wanaagsanaatay mise aan jeclaystay misna daruufta ay ii samaxday daruufta ay ii suurgelisay in aan ayada qadka taleefoonka aan kala hadlo adigoo adinkoo maqlaayo ayna idin sheegto inay ka baxday inay kusoo noqon doonto in daruuf dartiisa ay ku meelgaar ay ugu maqan tahay in maxaaradaasi wax ay ku maqan tahay barnaamijyo ay ku maqan tahay idin soo sameyn intaba ayada ka ogaan doontiin haddaana wacaya insha allah hadduu ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo waxaa rajaynaa inay qaban doonto abaayo hadduu ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo waa kana waa caadiya wacaya marka kasa awalan naciimo abaayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ما شاء الله نسلم إذا أكو سلامة وحرجينا إن عافمات قبتت إن شاء الله تعالى الحمد لله أباي ما عنتو وعافمات خوا ما شاء الله هذه على ما شاء الله طبعا اصحاب بضن الى سوح حريرتي وحي ليهن جواهري ان قارب وحي اسو دهن قف وناكسن متهيد قبل ما دام قاهره اصل جوجتين ما كو دعي منو سو شيغي سما او تغي سيت ما كو دعي اقال اسو ليهن marka waxa rajaynaa maadaama ay anigoon in xayradaasi in aan warka ku sii dheereynayn maadaama waqti dambe aad tahay in qof caruur haysta aad tahay anigoon kugu dheereynaynin bal asxaabta ka qanci wixii markaas waxay qaar waxay leeyihiin ma daruufa haysato maxaa ku dhacay qaar waxay leeyihiin ma youtube-ka may ka deysay qaar waxay leeyihiin barnaamijyo may noogu soo maqan tahay qaarba yacni su-aalay isoo weydiinaya marka waxaan idhi waxaa u sheegay in aan mar abaay qadka soo gelin doono insha allah haddii ciidan daruufta ay u samaxdo ana daruufta ay ii samaxdo in ayada ay idinka jaahil bixin doonto wixii markaas ay oo haysta anigoon idin sheegin marka koowaad walaashay jawaahir adiga aadi aada kugu mahadcelinayaa abaay macanta aada adiga mudan tahay saa waqti u qaadatay inaan aniga walaasha aad soo raadisid isoo gubisid run ahaanti aadi aada kugu mahadcelinaya sidoo kale waxaa aada ku mahadcelinayaa dhammaan walaalaha soomaaliyeed oo ku xirnaa oo youtube channelkayga ku xirnaa oo aniga macrifta ika walwalaayo oo iraadinayo run ahaantii jamaahirday abaayo wallaahi waxaa dareemay inaan ahaa qof dadka jeclahaayeen waxaan dareemay inaan haysta walaalo badan oo maarifinoo ika fakarayo oo walwalaayo taasna alxamdu lilah
الله يهديك ويجيب عشان ان شاء الله. ما شاء الله. بنا عافيتك وعافيتك الحمد لله. كل عينه مجلسته الحمد لله. سؤالي كنت من سيدي تكون او شلون اقول ان هداك جوابه احنا برنامج كما وراثي انه كما كنت هاي من نص وداع ما ان شاء الله انت سبقك انت ولا ليه كسيدتين الحمد لله انت دنا عقلي يا معرف انه الشيطان اللي قالت كلمة لنا لله سبحانه وتعالى وحمد ويتسنا يا حبس ان شاء الله كما ولا ليه بصوماليا وحمد ويتسنا يا حبس اوكي وحده هن ابايو مظروف قاسو هيسسا ايي اوغو بخداي يوتيوب كاي فيديو يدنا اوغو سارتي ان تاس ويليسو ويديي مظروف قاسو ادي فو هيسسا جيرتو يوتيوب ا اوغو بخداي ماي دي اباي ما عن ظروف قاس احو اني جيت هيسسو ا يوتيوب كبحاي ماي جيرتو ان انا يوتيوب كبحاي وحي وانا كازني اني جيت بمليكيغو كتبنا عن كل حاجة وعن كاسيت وعن كاسي مرت واحد كله وظروف وجلسوا مجلسوا. الحمد لله. أوكي قارة وحي ليهن ما دام يوتيوب كسو ودي حوجا ما إن قاهرة وحياو بدن إنه وسو قد بينجرتي ما قدن كقاهرة لبعتك قفصة سيدس درت هذه قديسي. مايا قاهرة رناهانتي وحبي بويت قفصة مجلسو سيد أول عندي وكل جرواد أولي تبرنا هانتي أنا قاهرة سيد يوم جعل هاي سيد يوم دغنا هاي سيد يوم كفر حسنا هاي إن شاء الله أنا أدو إلى سبحانه وتعالى سيقى سيو وحاول جنا يا أكوها منا يا إن وقت غير أن قاهرة كنا أولادو رونا هانتي ما يشاء وين أنفع ذي وحتى وناتي إن أكوها سننا مجلتو الحمد لله سيد يوم قاهرة وجوغا okay and waxay leeyihiin marka fiidiyowyadii hore ma sidii ay ugu saartay ama sidee way ku soo celin doonta horta ilaaha qof bani aadam ka tabayso wees beddelaa ah adoo laakiin se imaarta go'aan waxaan ku gaari fiidiyowyadii ila ka saaro walaalahana qaar badan ka quraan soo qoray halkeen qaar ka tinna waa markina waa ka raali gelinaya YouTube ka gabi ahaan waxaan ku aansaday inaan joojiyo sapuushaga baanin fabrikeena publigeega baan ku gaaray sidii aan ku joojiyo marka instagram ma soo celin doono kuma qorto bare bidaan soo celin inshaallah yani marna ma kuma fikiraysid inaad soo celisid adiga nicimo ahaan kuma fikiraynaa inaad soo celin اوكي نعيمة مثلا جواهر أردي ساعتي كو إماد فيديو إلا دوب أي كو نهضر ملاقي يا وعينا كي يشد ما داما أرنت في من أي تهاي هاي ولاشي جواهر أتلاقي إماد تو محد هادر عم يشوى ردوا إن شاء الله هو نشود وين لأنه ما داما أسلف فهمني أرن بضن أو ما أنت أكو برترونتي وحي هذي أو لايف كان أكو أركي يقفك بالآذن كمرك أو لضن لك الضابنا إمرك لايف كلو أركي رونتي لأنه لبك ليها لما لنا ما داما داتك وناجا بضن أي أي أي, أي شيء جان ما شاء الله وأنت أنا إلا سوحي ريرتين أيوغو نن وناجا وذا شيء جان يعني أركتي ذا رونتي أنا أنت سوي إيجا لدوناتي أركتي ذا وحي نعيمك علي أو كسي وناكسن قفت يوتيوب كو جرتي قف كسي وناك سنة أركي ما فهمت ديقا مضان أرونتي وا استاهش أرونتي داد بضان نواو كتبي قف ما انت دهاي ما أركين إن قبر أس قبر وناك سنة إهان رونتي قبر وقف والبو إكا سو ويدي قبر أس قبر وناك سنة إهذا محاقو دعي ماي حنون سطيح حتى لاي صور بحاي مالك حنون أغو هارت يوتيوب مجرى إن نعيمون ما يلا باري ما انت حنون يوتيوب كهرين مجرى باري برنامجكي أنا كمركز كايجل هدلين ورجعنا مالين لأنه برنامجك أسود وحبل شدنا أرد أوباهن
in aan ku imaado kula fariisto ilaa maalin aan isku imaadaa meeshaan inta badan haweenkii ilmaha jiifaan oo korkooda lagu ma sheekaysan karo sida haddoo kalaba iga raali noqo boqolkiiba boqol adigoo caruurta ay ku jiifaan inaan ku dul sheekaysanayno marka waan rajaynaa hadday qadka sidaanoo kale ay noqoto iyo hadday noqoto in caadi ay tahay barnaamijkaas hal laga yaabo aan samayno in dad badan inay wax badan ay ka faa'iidaystaan nacimo waan rajaynaa waanu ku hamweynahay qalbigan wuu igaaga taagan yahay runtii ani adi hal haween aan isbarana laakiin waxay noo noqotay inaan intaasoo haween aan isnaqaanoo kale hal meela wax u sii wadnay waana ku faraxsanahay in qof noocaas aa tahay laakiin ma jeclen ani laftigeyga markii aan ku bartay ay noqotay inaa youtube aa ka baxday runtii waxaan isdhaxa waqtiga isku soo aaday marka adigoo wanaagaas iyo maskaxdaas iyo caqligaas ilaahay ku siiyey ma jeclen inaan ka baxday laakiin wax walba daruufta iyo familiga waa wax cajiib ah oo meeshan aysan ka marneen nacimo waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan waqtiga ay i siisay abay adiga mudan waqtiga aana siisay iyo sida quruxda badan asxaabta ugu sharaxday maqnaanshahaaga aada ugu maadsan tahay jazakallah khayr macaanto qeeri caafimaad qeeri caafimaad oo ku rajayna asalaamu calaykum waa ujeediin walaashay nacimo maantu ilaahay subxaana watacaala inuu suurageliyey in aan ishelno in aan wixii markaas oo haysto idinkaaga soo gudbiyo in sababta ay youtube ugu baxday aan idinkaaga soo gudbiyo haddaan laftigii waa ka bixi rabaay sidaas la socda walaashay nacimo waa qof ilaahay subxaana watacaala runtii hal habeenaa la kulmay aan arkay qaahira isla joogna hal habeenaa arkay xoogaa waa kala fognahay laakiin habeenkaas waxay ila noqotay inaan habeeno badan aan aqaano habeenkaas waxay ila noqotay inaan weligeena isku meel aan joogna ila noqotay barnaamijyo aan u baahnaa qof igala hadlo aan iskala hadalna ani ayada runtii waxaan noqonay dad hal meel wax u sii wada dad erayba ani markaa ku dhawaaqa inay ayada u ifahanto ayada markaa ku dhawaaqaysan aniga aan fahmaan noqonay runtii isma lahayn maxaadaasi qof sidaas aa iskula fahmaysiin hadalka aad joogta marnaba isma lahayn runtii waa ku farxay barashadeeda aada ugu naxay laakiin marka youtube ayada ay ka baxday waxaan isdahay marka adi baratay maxay ugu baxda isdahay laakiin wax walba familiga waa cajiib marka ay ku dhahaan familiga waxaas ma rabno inaad samaysid waa ku qasban tahay inaad samaysid marka caawa idinkaaga soo duubay waan rajaynaa inaan ku qanacdeen jawaabaha quruxda badnaa oo aniga iyo nacimo na dhex mareen iyo su-aalaha iyo jawaabaha aniga iyo nacimo na dhex mareen qeyri caafimaad ayaan rajaynaa hadda maxaa idinku codsanaa subscribe share like comment hadda waa dhankiina laysat amar codsi waay okay qeyri caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa walaashiin yahay xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga waa channelkaaga adiga waa leedahay aniga mas-uulle kaaga ahay adigaa iska leh marka sidaas darteeda kusoo dhawow familkaaga asxaabtaada ilmahaaga ayeeyada ilmaha u tahay ilmaha wareerta u tahay ilmaha eedada u tahay ilmaha aguulanka u tahay ilmaha abshaxanka u tahay intaba la wadaag hadda maxaa kuu diidaya kusoo dhawow channelkayga kuley weji furan san furan af furan qalbi furan gacmo furan wax walba furan aa kusoo dhawaanaysiin insha allah mar qaari caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu